howlgalka midooda Yurub ee la dagaalanka kooxda burcabeedka Soomaalida ayaa shaacisay in markab ku soo wajanaa dekedda Muqdisho si dirqo kaga badbaaday weerar maalmo ka hor ku qaadeen burcabeed Soomaaliya. Weerarkan waxa mid qorsheysnaa warbixin ka soo baxday ururka lagu sheegay in fuliyan 4 nin oo watay doon dheereysa balse uu ka fashilmay weerarkaasi. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxa lagu sheegay ragan ay damacsanaayeen in qafashada markabka si uga helaan madax furasho balse si degdeg ah u gurmadeen ciidanka la dagaalanka burcabeedka biyaha Soomaaliya. Wadabeen ururka midooda Yurub ayaa xuseen markabkan oo ahaa mid ganacsi soo si nabad ku soo gaaray dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa ku soo aaday iyadoo sanadihii dambe aad u yaraadeen weerarada joogtada ee kooxda burcadbeedka geystaan biyaha Soomaaliya iyo meelaha ka baxsan. Kadib markii midooda Yurub uu soo kordhiyay howlgalkiisa saaxiibaha Soomaaliya Maxamed Axmed Shaasha Television News TV magaalada Muqdisho.